وبرنامجكي شيكا قابن شكري يا أدون كاني شخصي ولبا وانو عنا شوقا ماقان شيكا دا تعايلكيو شغل دا حصوصة لي شرحات بلقسي شماقوا يا عاشقا وكماكو من شوقرة مشرحي كرايا وحي شاكر كامقان شيكا قابن كالاسعو شكل ويا عاشق وشخصياتك كالاقلا شرال لقد دووبيو شريا النبض مدكو يهي شيكا قابن كالاسعو وعنو وناكسن دقستياش قيمها يقدرين تلهو ايسيدا توسكا هودا نقل السعودو كنا سودوادا برامشكي شاكا قابان يو شاكا دي لما قاع بحضي قل درج عيل قد ملوغلا قيب تيدا كنتني افراد dagaystiyaal waxa soo dhageysteen qaybta kontaniis saddexaad ee sheekada guuldarada jacayl waxaana noo maraysay iyadoo Hibaaq oo macalin Mustafa uu kula taliyay in ay dib u bilaawdo waxbarashadeeda waxana Hibaaq ay go'aan ku gaartay in dib ay u bilaawdo waxbarashada iyadoo istusisay in mid kaliya ay dhibaatooyinka ay kaga bixi karto ay tahay in ay wax barato waxana Hibaaq ay u dhaqaaqday qolka jiifka aabaheeda Haaji Warfa si ay uga dhaadhiciso aabaheeda in dib ay u bilaawdo waxbarashadeedii Oh, yeah, وافي عنا إله غادرها وانو قرقار ما شاء الله إله غادرها وانو قرقار وها نمعو يبرواغو يقول إيا الليبان الحمد لله أب أب سو ما في عن سيدة هذا كلي واقسا يوارك وانا عونو قرقار أب عونوكي ما شاء الله عركا سو مريحة أركا سو دايان أركيين ها ها أب ها ها محمد يري ها هادي نسال الماها أب وحوي أرني يربان ساكا كاربي أب إنان كوشي أقو هذيقا أيه een hadda waxa rabaa abbe wax yar inaan ku sheego marta hawshaas aad ii dhigtay inaad wax ii sheegtid ha abbe ii sheeg waa wax aan marahane awalla si sheegayaa ha abbe way abbe een waxa rabaa abbe inaan ku sheego ha een abbe iskuulki awal hadii laga soo daahay abbe iskuulki baan rabaa inaan ku laabto macalin Mustafa ya macalin Mustafa ma ya aniga haylay maani waxa marta warda waan ilaahay haylay wal abbe horta abbe maqal abbe macani maqal abbe gabadhaadi horta soo ma ahi
ما أهرت وحبان مركا كاعس مركا أبي وحربا هذا أبي ماي هذا نسبدل بان وضع عصب وحربانا وحبرشدي ديب الله بتو أقول الله بتو واي أرق بان غضي وحول بواسو أركي وحي هرا أبي وكتو بتكني هذا تموحن دوني أبي نادي سكول كي ديب يقول علي سيد مع المستفي قال هذا الشيء وحبرشدي ديب بلوضو أبي ميانا قبر هذا هين محاسي داس يقول هذا ليس هذا أبي معانا وكبري يا أبا هيباتي أد بنكوش على يا أبي وحوي إيجي إسكول كيجي وحمان دوني أنا برتو أبي نفتي دو حن دوني يسيدي هرينا وحكب بدلو إسكول كي مع المستف كل أبي قال هذا المرضى من أبي سيدا سيدين واي وحسوك الأب وكان يد حمانية وأنا أجا هنا خلت قستي لكن هذا وحن دوني يوحي رن إن أنا أبي كتوبت كينو وأنا دب إسكول كيجي أبلو ده أبا كوش يا جاية وعصبان إيزا ها أبي ما عندي أروح هرت سان كوش يا جاية وح برشلة مدي ديو وأجا هاي لكن وحي واجي بأولي مرة حيجة كجو حية حية مركب وعصبان إيزا بل هوش أنا أجله هي حية معلك هنا بل أنا أتجيه حيه هوش أنا في رأيي مركب معلك إيزا أنا بري هدي الله يدمو إن شاء الله إيه إسكال كيان تجو مركب سين وسار كينا هدي الله حية مركب ما ركت مركب ولا بيسار كينا حية هدي حية أبو ما سنتها حية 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 وحالة حي دور كي قبل دمو يا حي وحالة حي بداشو در قوة إيدا سعود كي وحالة حي دور كي قبل دمو يا حي وحالة حي بداشو در قوة إيدا سعود كي فؤاد أهانا waxa uu ku xiran yahay wari xabsi ku yaal Mareykanka iyadoo aafadiisa isternaha ay u soo socoto xaqiisa balse ay u aragto marxaladda uu ku sugan yahay xilligan Fuada
iyadoo aan weli iloobin Easter, lacagihii tirada badnaa ee fuaad uu kaga soo lunsaday qaaradda Afrika. Haddaba Easter ma ka saari doontaa xabsiga ay ku xirtay fuaad ee uu qaatiga uu ka taagan yahay, mise way uga tegi doontaa? Wallaahi xabsigaani cunadiisa waa la qabsan lahay. Shit, adduunyada wallaahi marba heer weeyaan. Oh shit, qoftiiba hadday dib iigu soo laabato aniga maba. Laakiin maxaa ka rabtaa maalinta aan Mondayga ii imaanaya ninkii la dhihi jiray qareenka ahaa, warqadaanna wuu i siiyey. Laakiin waxaan ku tusinayaa inaan iyadana karaayo ciil badanaa. Iyada hadda magaalada isaga dhex raaxaysanaysa, anigana cuntadan aad baan u dhibsaday. Meeshan wax un mayonnaise la marinayo, wax un kareem la marinayo, rooti jibis, waxaan maxay ahay gangistrin baa meeshan isugu timi. Dhiiqadan cunnaba maa xalay ma cunin, maanta ma aanan cunin. Hay hay, what is that? Waa iyadii. Ha Easter, Easter, adiga dib iguma aada soo laabanin Easter. Ila hadal fadlan, maadaaba igu sameeyey waxaan dib ku soo laabto. Waa isugaysi baan umalaynaa. Easter, Easter. Laakiin Easter, adiga dib iguma aada soo laabanin fadlan. Waad ogtahay anii adiga wax naga dhexeeya. Maxay tahay dadku khilaaf waa geli karaa, dhibaato way dhici kartaa. Laakiin inaan intaan ugu hilmaanto xaq miyaan u yeeshay? Xaq baad u yeelatay sida runtii, waadna ogtahay inaad xaq u yeelatay. Waxaan u malaynayaa hadda waad isugaysay oo markaad aad waan ku sugay. Maxaan ku sugu way fadlan, maxaan ku sugu way. Waxaan fiiri dhiiqada inoo keenaan meesha cunadooda xataa waa aad bay u xuntahay. Haddan keen warqadda aan ku bixi lahaa. Keen fadlan. Xageed aad lahayd? Soo isma raacayna fadlan. Nairobi baa rabtiin aan ku noqoto ma? No please, maxaa Nairobi Afrika naga jira? Adiga weli waad i aamini la'dahay. Waxaan kaaga hadlayo waa ay jiraan. Waxaan kaaga hadlayo waa ay jiraan. Shirkadana waan kuu soo sameeyey PKYZ. Aniga Afrika gabdho kulama soo tumanin. I aamin fadlan. Aamin ma jiro, aniga waad i ceebaysad. PKYZ iska dhaaf dakhligaygii ku shilay in aadan ka hayn, waa soo ogaaday taas waa xaqiiqo. Laakiin waxaasoo dhan ka gudub. Aniga hadda kuu shaqaynaya, anaa ku tusay aanmay because lacagta Afrika ayay taalla. Fadlan meeshaan iga saar. Meeshaan hadda waxaad ku jirtaa 3 bilood. Sidaan rajaynayo 3 sano ayaan jeclaa inaan kugu daro. Maxaa kaa qaldan? Waxba igama qaldanaa. Sidee aniga 3 sano halkan ugu jiraaya? Aniga ku tusay sida. Laakiin maxaa intaas? Oh shit, maxay tahay cadaawada intaas la'eg Easter? Fadlan soo ma ogid awlaadaada aabahood inaan ahay. Awlaadayda aabahood inuu macnaha dakhligeenna iyo xoolaheenna iyo hantideenna inuu burburiyo, isagu inaan awlaadiisa hooyadood ahay ma ilowsanaa markii uu Nairobi ahay? Saxay xusuusin fadlan, waan ku hortaagnay hadda. Laakiin hadda anii adiga ayaan nahay. Haa okay, waxa weeye hadda xaaladaada ka war, maxaa dareemaysaa? Waxaan dareemi lahaa anaa kuu sheegaya. Fadlan halkan iga saar marka hore. Waad aragtaa dhogorteeda iyo dharkayga sida u ekaadeen, iyo waxa aan ku jif, iyo waxaan xunkaay rootiga isoo mariyaanay meesha nagu siinayaan. Fadlan adiga miyaadan iga naxayn? Okay, caradaada 3 bilood ayaan halkan ku jiraa, kama aysa baabi'in inay siyaado igu siyaada mooye. Marka aan howlaha iyo danta iyo wixii aad iigu maqnayd marka aan baaray inay caradu igu siyaadamay, wax caro iga degay ilaa hadeer mahayo. Fadlan kulley, hadda intaas aan carabaaba kuugu filan, anigana waan meesha waan ku dhibaataysanahay. Kulley warqadda waa wadaaye, iga bixi halkan. Maya, hadda waxaan u malaynayaa hadda bal xaaladaada iyo fikirkaagu heerka u marayo inaan hadda soo ogaado baan halkaan u imi. Haddana shaqa ii taala. Shaqaha ku taala, laakiin horta iga saar halkan. Okay, shaqa ii taala. Hadda waan ku salaamayaa. Shaqa ii taala. Xataa Afrika laga soo dirayo meelo ku xaniban. Waa ku salaamayaa. Wax lacag oo meel ku taala iyo waxa aan ku tusinayo. Anaa ku tusinayo waxa soo dhaafay. Okay, waa la soo wacay. Shaqa ii taala. Bye bye bye. Haga tagin yaqi. Hello? Yes? How are you? Please wait me 1 minute. Okay, telefoon baa laiga soo wacay. Bye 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 bye. Marka lahayno ahaato Easter. Fadlan horta soo noqo, kaala ila hadal. I'm sorry, waan ka xumahay. Waxaa lahay naag ninkii ka adkaato sidaan oo kale ayay u gashaa. Laakiin aniga fuaad ayaan ahay oo ma dhacaayo. Waxaan ku tusinayaa halkan aniga ku jira inay ayada soo gasho. Anigaaba asxaankaas iyo waxaasoo dhan sameeyey. Ha ii yimaado qareenkii. Qareenkii markuu ii yimaado lacag badanaa u ballan qaadaya. Waxaan sheegayaa in xuquuqdaydu ku xadgudubtay, taasna waxay ii suurta gelinaysaa in meesha la iga saaro. Aniga u qaylinaya iga tegaysa, xataa caruurtii kama aanan wareysanayn, xaafadda kama aanan, waxayba iigu timidba in ay aniga 3 sanaan kugu sii darayaa bay tiri. Shit, wallaahi billaahi ma garanayo waxa layga goynaya aniga. Wax qof walibana waxay ka dhaadhicisay inaan tuug Afrika xuquuqda insaanka ku soo meel walba warqad bay iga dhigtay. Waan yaabanahay,
أضيق إلى مسوح الله أسحبت إلى مسوح الله قفل بحيوش كيس فؤاد أن قرب المير يرو سقيرة أيو أفريقيا كدلي وحنا ملينا يا حرش كأيها لكن ناقم سرتنا وناقم سرتنا والله مسلحين يا لكن مركب مسلحين ونحرى يعني سدان بكوس أمريكا أوذا جوجنا يعني وانا وقصو هري سدان دون تاني إيه مجالي كرت والله ناق دلك هذا كوجوك تديك على إسكندف dhinaca kale haaji warfaa waxa uu ka ogolaaday gabadhiisa hibaaqa inuu dib ugu celiyo iskuulka waxbarashada ee mustafa isagoona u jeheystay xilligan dhinaca iskuulka mustafa si maamulka iskuulkaasi mustafa uu ugala hadlo in waxbarashadii iskuulka ay dib u bilowdo gabadhiisa allah ilaahay qoodhay xaladay gabadhii yareeshay waxay tiri waa inaan ya ween iskuulki la igu celiya abbayaalow iskuulkaas iyo macallinkaas iyo ninka ilaahay horta ninki waa batay Soomaa nin horta ma wuu joogaa waa may Soomaa Allah ila arintan oo dhan waxa u baahan tahay inaan macallinki raadiyo intaan macallinki raadiyo oo meeshiisii ugu tago inaa hawshan kala haajoodo weey hawshaha oo nisaa loo gali karma waa su'aal loo samayn karma wixii loo gaashay waa la yiri ninki waa la yiri marku daga walaadak laakiin hadii mar labaad lagu dago ana istaagay baa leeyin mar labaad hadii lagu dago taa meesha waxa ku baahsan wey marka waa hawshaan ku nooshay leer skoolku waa nada warga furan warya jooga warga furan haadir sodaf waa ku yiri he maamulihi baa rabaa skoolka maamulihi ninka la yiraahdo mustafa Mustafa rabaa ma xafiiskiisi waa kan anaa ku geenay subax ay subax ay macallin assalamu alaykum wa alaykum assalam warba leek al macallin Mustafa warba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh akhyar ba saakan soo boqatay akhyar ba ni soo boqatay wadaadki ama abwaanki ama sheekhi ama adu uskaale macallinka wada macallinka wada haajigi ba socda ayee ma aragtay hawl baan kuugu socday si wanaagsan hawl aniga laftar kaygu saaka wad iga soo hormartay oo kuugu socday ma isa socotay ahay waan ku yiri ahay alxamdulillaah weeye sax ilaahi qadir hawl waa noo gargaaray si wanaagsan saaka haafadi ba kaybi haafadi ba ka soo tagay wa soo jarmaday saaka hawl baan u socda hawl gabadhi ina haaji warfaay hayde hibaaq hayd si wanaagsan waa daydiide waad garanaysaa si wanaagsan niyo waa hawl baa jidda gabadhi shalay bay tiri waxay tiri waxaan rabaa in iskoolkii la igu celiyo iskoolkii inaan tago baan rabaa bay tiri iskoolkan anigu wiswis baan ka qabaa wiswis wax la yiraahdo ma iskoolkan aad wiswis ka qabtaa wiswis baan ka qabaa iskool waa laga qancinaya dhamaysaa iskoolkan waxaan wiswis uga qabaa wax kale maahan shalay wixii dib ugu dhacday waad ogeyd waxay hawl ugu dhacdayna waad ogeyd gabadhaydii in iskoolkaaga laga kaxaystay oo nin rifrif la ula tagay oo wixii la ogaa oo dhibaato ahayd ay iga martay waad ogeyd waxa sababsanahaya dhibtaasoo dhan gabadhayda aan aaminsanahay inay sababsatayna waa iskoolka weeye because gabadhayda ay gurigeeda joogto ma way is arkeenba soo maaha ninka
إنكذا ده قدرت الله قرنت هاي وقدرت الله لون استايكرين هذا راس سبب ما في صرح يا وحلاص سبب صرح يا عروق ما يقرأ طيب علي مركب عيا ليس قواني روا على لا إسكول كنا كنا قدر ربا ألو ورا هوش أسد بن مارك تيجوا بيدي سنة هاي مركب واحد ربا ما دام قواني عيا ليه ضاي وحنو بارا إن إسكول كلا يجوا عليو بام واحد ربا إنا إنه بالهوش كشرنو ما دام ستش أدي ورفع محانو دم يسون ويا ما هذا الباسترنا هاي عروق ortoan ku faraxsanahay saaka inaad nasoob qoto odayga warfaay oo gabadhiisa hibaaqa wax barasho saaka u raadinaya horta aad baan ugu faraxsanahay waata anaba ku soo socday arinta laftirkeedan kugu iman laha waata mar aanu xafadada shalay soo aqmarina baan xafadada agteeda waxaan ku arkay hibaaq waata waxaan odayga warfaa ahmay magaalada ku maqan hibaal yiri aye hibaaq xogaa waa ii warantay aye haddii gabar waxay ahayd xariifad oo iskoolka wax barashada ku wanaagsan oo muddo aan wax soo bariyay waata waxba iga maqarin waa ii warantay waata waxa jira kadib markaan soo laabtay aha haddii gurigeygi baan la mid ahay horeerkeygi baan la midowday laakin xogaa odagii si buu ciriiri igu haya waxaan waa 15 kan bari oo horay khaladka hore aad sameysay oo waa ab wax way xanaaqas waa ka baaya dadkuna kugu jecel yahay wax barasho igala hadash anuu adduunyada waxaan u jecelahay qofka wax barasho igala hadlo waata een hadaan kaaga jawaabtay hadda iskoolka wiswis baan ka qaba mid baan taas ka leeyahay waata gabadha iyo gabdha kale ka tir badan ba iskoolkan wa dhiganayaan waana ka aflaxeen waana ku caana maalin waxay ka barteen waata qadartu waxay noqotay gabadha hibaaqa in arintii la ogaa ay dhacday waata de iskoolkuna ma uusan ahayn ninka odayga oo dhigadhigalay aad sheegaysay iskoolka arday kama ahayn kama dhigan jirin nin banaanka ka yimid buu hadda meeshu ka weydaysay iskool kartiisa buu ka weydaystay haye hadda wad ogtahay iskoolna iboqolaal qarni baa la soo dhiganayay waata iskoolka iyo maamuluhu de uma taag uma hayaan banaanka wuxuu iska raacay waata annagu wuxuu gudaha iskoolka ka ah iyo ardayda dhexdooda mas'uul baan ka nahay haye waxaan balan qaadnaa intii karankayga inaysan wax dhiba ama mashaakil aanay dhicin haye oo ardayda aysan dhaxmarin haye sidii aan ku balan qaadnayna waa u fulinay waata hibaaq xaji warfaa ardayda ka sheegay dhinaca waxbarashada bay ahayd waata arintii dhacdayna horta arin aan aad uga xumaan bay ahayd boqolkiiba boqol waata waa qadar ilaahay wax kasto dhaca oday warfaa waa lagu sabray waata waxa markaa hibaaqa ii sheegtay markan la kulmay inay rabto inay dib wax barashadeedu u bilowdo oo meel fiican ay wax u maraysay aya sida uu dhaqsiyaha badan adduu u dhamaanayay hadii ay dadaasho qof maskax fiican way ahayd laakin aabba ugu taagan ba ahayd waata adigu warfa markaa horta wiiska iskoolka kaaga jira horta iska saar aya ninkii aad sheegaysan in banaanka nooga yimi buu ahaa ninkiina haddii sidaan sheeko ku hayo waa maqan yahay Mareykanka iyo meelaha soo jira anuguna haddii nin oday oo saaxiibkeena waata marna gabadhaada macallin baan waxa aad igula talin lahayd waxaan kugula talin lahayd waxaan kugula talinayaa gabadha iskoolka keen wax barashadeeda u ogolow gabadha niyada iyo qalbiga ha ka jabin wax kasta oo ogoshahay oo wax barasho ku saabsan oo ogolaanaysa inta iskoolka ay kala qabsanaysa ama adiga shiga kugu jira ilaa waalid baa tahay walbahar badan baa ku hayay ana macnaha sameynaya farsamo ah marka laga soo baxo iskoolka gelinka dambe ee la soo qada tagayo xitaa ana guriga oo ku soo sameeya intaas ana sameynayo macallinkii ah waa sameynayaa dibkasta haygu ahaato saasaan iskoognay kowde gabadhana biris wax laga bilaabo iskoolkeedaas waa imaanaysa iyadiina ana u tagahay ana xafadi markaan tago iyagu ma wax barashada diyaar ba u tawaab oo isa mas'uulka mas'uulka iskoolka ada maamulka oo gabadha hadii meesha wax ka raacaan ama dhibaato timaado ninka u qoolan waa adiga aniga igu hal leh waa ninka u qoolan oo biri u maqan adiga weeye bikaw shalay baan ku dulqaato wixii looga igu dhaceen ma raba hadda inaa hawshoora ku noqdo ma raba maxaa kula waa loo in wax la kala gooyaa insha Allah taala wax dhiba dhic ma hayo wax la qunjiraafay wax lagu laalaabtay wax aniga la taas ana ka dhamaan qadooday laakiin tii ka dhacda ogow in Soomaali isu soo bixi doonto Soomaali Soomaali nima kale yahay isu soo bixi doonto adoo rafaa istaajo xumo dhacay ka dib aan maqlo gabadha maalta ka dib hadaan maqlo ogow waxa dhaca saasar iskoog dhaba hadda la isay bana hayay isay isaad ul qadaba hayay hayay ayo warba allo niman wax ogeynha cadaabin ninkii fuad ahaa waxa uu calool jileec uu ka raadiyay gabadhii istaraahayd isagoona naftiisa ka dhaadhiciyay in uu ka bixi doono xabsigan si kasto ha uga baxee laakiin Ester waxa ay ku howlan tahay in saddexda bilood ee uu xiran yahay Fuad loogu beddelo saddex sano oo kale oo xarig ah si uu u arko natiijadii ka dhalatay lacagtii Ester ay ugu dhiibatay in maalgashi uu ku soo sameeyo dal ka mid ah dalalka Afrika ee uu ku soo tuntay Fuad inta uu Afrika uu ku maqnaa waxana Ester ay ku sugan tahay xilligan halka uu ku yaalo xafiiska Qareen Cabaas
oo ah qareenkii hore u soo eedeeyay Fuad. Istaraatiijiyadan waa lagu wareerayaa waxay la tahay xafiiskii meelahan u ahaa bal aan raadiyo kay waaba kana xafiiskii waa kan hadda aan gartay. Yes, come in. Kay Abbas. Ah, sodo yawe. Waa dhawahay Istar weeye Abbas xaaladu. Oh, Istar, sodo welcome. Have a seat here. Kay xaaladu ka war. Ah, wallahi okay. Adiga ka war xaaladada. Boqol waan fiicanahay. Xaaladii ninkii unbaa igu taagnaa Fuad David. Marka xaaladiisii baan waxaan rabaa hadii ilaahay idmo hadda waxa la tahay 3 bilood uu dhameystay. Marka xaaladii baan doonayaa in wax la igu daro kordhin inaan ninkii ku daro baan doonayaa because waa ogtahay ninkaas burbur far badan buu igu sameeyay. Een awlaadii lacagtii xoolahi burburkii baan wali iga soo waqsan lahaa iga harila. Oh sorry wallahi waa ka xumahay aad baan uga xumahay een 3 bilood ka hor markaad ii iimaaneysay een waxaad ahayd qof maaragtay een nuurayso oo cajiib ah maantana 3 bilood gudahood baad isku bedeshay waxaan u maleynayaa wax aad ka samri weyday baad aad aragtay baan u maleynayaa aad ka samri weyday miyaa tirmise problem aad u weyn buu igu keenay Dave marka waxaan doonayaa hawshaas uu igu keenay mid 3 jibaarkeed ah in aan ku keeno so anigu waad ogtahay een lawyernimo baan shaqadeedu tahay haddana kiis culus baan rabaa in magaalo kale oo maaragtay isla wadanka gudihiisa aan u aado marka waxaan ka ballan qaadayaa hawshaada in aan marka hore kuu dhameeyo so hadda maxaad u baahan tahay oo xaggeyga oo maaragtay qorshe ah xaggaaga waxaa qorshe aan u baahanahay 3 bilood hadda waxay la tahay waqtigii 3 bilood waa u dhamaaday sal ajligeed marka in aad ii doodo oo ninkaas aad kiiski aad ku fogeyso uu 3 sano oo kaleeto uu mutaysto oh 3 years aad bay u badan tahay waase miyaad ahayn qof bil aadana maxaa kugu dhacay xaggayga kama badna because waxaa ka weyn burburka uu igu sameeyey baa 3 years ka weyn oo waan gartay runtii wallahi soomaaliduna waa ay iska dhib badan tahay waxaa weeye kiis culus baad galaysaa then wax benefit oo ku jira garan maayo so qorshahaaga ka waran dee waad garanaysaa markii nin ama qof dambi lagu soo oogayo aad bay u dhib badan tahay weyda uu qofka dambiga uu leeyahay iyo haddii kaleba so laftigaaga waxaa la rabaa qorshaha laga rabaa in maaragtay aad isku noqoto bogadkaaga ku noqoto oo aan dee aan wada hadalno si gaar ahaneed aan wada hadalno maya taas waa muhiim waana diyaar waan u ahay waana ogahay wax walba marka aniga muhiimadaydu waxay tahay wax walba oo layga soo baahdo waa ready diyaar baan lahay aniga Dave in macnaha arintan uu igu sameeyay iyo daqligan uu iga burburiyay iyo xoolahan uu igu maalgelin baa inoogu sameynayo iga maqan uu Nairobi la tagayo xasas iyo tumasho iyo heer uu ku sameeyay keliya aniga maskaxdayda ka guuxaysa marka wax walba aad ii tiraahdo soo diyaari diyaar baan lahay taa waa soo dhameynaya aniga Dave inaad igu darto xabsi iigu kordhiso umaan doonaya waxa aan doonaya muhiimadaydu waa intaas so wax walba waa lagu dhameynayaa everything sida aad doonaysay ku dhammaanayaan laakiin dee waa inaad ila dhiil garaysaa sidii Yurubiyaan qareen loo sameynayo kore aad igu noqonin Soomaali okay ma dhacayso taas ma dhacayso okay thank you haddana xoogaa waa mashquulsanahay so maybe you have my number anytime aad ii baahato waa soo call garan kartaa ama waa ii iman kartaa waana bilaabaynaa hadduu ilaahay yiraahdo bilaabaynaa insha allah adaanka war sugayaa wixii warbixina waa ila soo hadlaysaa okay waa soo wacaysaa waan ku imaanaynaa ku imaanaya okay thank you okay bye.